waxaan u direynaa tacsiida sheekh aadan maxamuud xaaji xiiri oo ahaa caalim weyn oo reer soomaaliland ah. waxaan leenahay allaha u naxariisto ifiyo aakhirana camalkii wanaagsanaa ee uu adduunyada ka sameynaa alla jannooyinkaa ku geeyo. innagana marka aynu halkiisaasoo kala nimaado allah inooga naxariisto. allahuma idaa sirna ilaa maa saaru ilay. sheekh aadan qof fiican buu ahaa oo khayr badan. marka waxaan tacsi u dirayaa ehelkiisii iyo qaraabadiisii guud ahaan iyo qaranka soomaaliland. waxaanan uga baryaynaa ilaahay inuu naxariisto, qabriga u waasiciyo, jannadana geeyo, innagana inooga daba naxariisto. wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.